halkani waa riiga deegaanka Jameecada oo ay ka cabi jireen deegaanada ku teesan gobolkani Gebilay, kaasi oo ilaa 20 kilomitir oo isku weera bulshada ku dhaqan ay bartani biyaha ka cabi jirtay, isla markaasina ay xoolahooda u soo ururin jireen, kaasi oo imika waqti xaadirkan muddo 7 bilood Jaban. Waxaana lagu jiraa waqtigii kilaalkii ee dadka deegaanadani ay xoolahooda bartan u soo ururin jireen, taasi oo haddaan wax weyn laga qabanin dhibaato ku noqon doonta bulshada ku dhaqan deegaanadani. Waxayna halkaasi maanta gaaray siyaasi Muxyiddiin oo Rabaax oo halkaasi kala hadlay warbaahinta oo sheegay in ceelkan u baahan yahay in la hagaajiyo intaan la gaarin jiilaalka, maadaama muudi bulsho ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gebilay oo mustaafa 20 kilomitir oo isku weera ay ka cabaan ceelkani. Isagoo ka hadlayana waxuu yidhi saakayna soo saaray oo waad ku maadsantihiin qodina saxaafaduna waxbay maalmihii dhaweyd ee olaha diiwaangelinta lagu jiray ayaanu dadkii aanu marinayba waxayna soo fareen fariina maxaanu ka hadqaadanaa jiilaalka halkan waa aroori lahayn ba wataa Jabane. Deedna erey dareen la buuhaa runtii deedna waa inagaa soo kormeernay soo eegnay sida xoogagaalka iyo water operatorskii bay nooga warrameen imika ilaa muddo 7 bilood ah uu Jaban yahay. Waxaanu ku waanaakii dadka ugu yaraan ilaa 20 kilomitir square xilliga jiilaalka ay ka cabi jireen dhammaanteen madaxda wasaaradda biyaha qaranka iyo ta gobolka waxaan u sheegayaa wabarnaamijkan inaan xasuusano wadi ka arkay waalkii biyaha ka cabi lahaayeen jiilaalkii oo dhan jiilaalkii fowd uu nagu soo hayaa bal aanu isu tagno oo aynu u kicinno dadka fariintaana aan idin soo gaarsiiyay waxay soo faray dadkii reemiga aynu doorkii dhaweyd lahayn kaarka qaata guulid Cali Ibraahimka Cabse Sub TV Gebilay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.